shantii bishii January sanadkii 2020 ugu yaraan sadex askari oo Mareykanka iyo tir kale oo ka mid ah ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa lagu dilay weerar kooxo Islaamiyiin ah ee ku galay lafeen saldhig ciidamada cirka Kenya leeyihiin waxaana dawladda Kenya mar dambe xaqiijisay in weerarkaasi kooxda shabaab ay ka dambeysay dhinaca kale kooxda lafteeda ayaa qiratay mas'uuliyadda weerarka